dagaalamayaasha al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ismidaaminaha oo shalay gelinkii dambe lagula eegtay magaalada muqdisho kulonya ka tirsan ciidanka amison xilli ay marayeen agagaarka isgoyska banaadir qaraxaasi ismidaaminta ahaa oo jugtiisa laga maqlayay inta badan degmooyinka gobolka banaadir ayay al-shabaab sheegtay inuu fuliyey qof naftii horaaha oo isticmaalayey gaadhi waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey waxay sheegtay in weerarka lala eegtay gaadhia ay saarnaayeen saraakiil amerikan aha kulonyadan gaadiidka oo ay la socdeen saraakiil caddaan amerikan ah waxaa si gaara loo beegsaday gaadhiga ay saarnaayeen saraakiisha amerikaanka waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xarakada al-shabaab al-shabaab waxaysan sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay weerarkas midaaminta ahaa oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen walow ay sheegeen in meydka iyo dhaawaca loo qaaday xerada xalane ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha amisom oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaamiynta ahaa ee shalay gelinkii dambe lala beegsaday gaadiidkooda xilli ay marayeen agagaarka villa baydhabo ridwaan sabanabfncamgaaciaairkaa dhabso kuu fudeislamarkaasi la uu oa